dalkan isku hayn karo maadaama oday oo 70 jir ah uu yahay oo wax badan oo xogaal uu yahay aqoonyahan uu yahay dalkana goobjoog u ahaa 20 sano iyo 30 sano oo burbur ku jiray in waxyaabo badan maanta uu ka qaban karo aan ku haminaynay in runtii 3 bilood gudahood uu ku kala daadiyo isteedidii oo yacni resourcigii xataa yaraa oo loogu talagalay siyaasadda iyo dhaqaalaha sidoodaba ma kala marmaan waa isku xiran yihiin waxyaabaha oo dhaqaalihii in la siyaasadeeyo ruuxeeda 100 milyan oo loogu talagalay in soomaali isteedid inay u qaybsadaan in la yiraahdo 2 milyan la siinaa waxay u muuqataa dee wax oo meenaha dadkii lagu kala dilaayo xasan sheekh maxamuud iyo maamul goboleedyada waxay isku haystaan oo bannaanka la soo dhigay iyo lacag gaaraysa 100 milyan oo ay tilmaameen inuu doonayo xasan sheekh maxamuud inuu qaato taasi oo aan suuragal ahayn hanjabaad culus ayay mar kale soo jeediyeen madaxda maamul goboleedyada muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena nagu soo biir sabskribe dhee gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin horraan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga like dhee muuqaalka gruubyada whatsappka iyo facebook inaad ku sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa dagaal culus oo u dhexeeyay xasan sheekh maxamuud iyo maamul goboleedyada ayaa si toosa u qarxay 3 bilood oo uu xafiiska joogo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud dagaalkan ayaa soo shaac baxay maalmo kahor oo ay tilmaameen dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee wasaaradaha maaliyadda in haba yaraatee wax xiriir aysan la lahayn dowladda federaalka soomaaliya islamarkaana waxay tilmaameen in xasan sheekh maxamuud uu doonayo inuu burburiyo nidaamka federaalka halka xasan intii uu bannaanka joogay uu lahaa farmaajo waxa uu burburinayaa federaalka laakiin hadda isaga ayaa federaalkii ku soo jeestay oo burburinaya mana aha mid suuragal ah in xasan sheekh maxamuud laga dhagaysto federaal ayaa la burburiyey iyo federaal ayaa sidaas noqday waxay tilmaameen in xasan sheekh maxamuud uu marka ugu horreysaba culays saaray dhammaan qaybaha kala duwan ee marka aad fiiriso maamul goboleedyada waxa la ysku hayana waxa ay ku tilmaameen inay tahay lacag dhan 100 milyan oo dollarka maraykanka oo dowladda federaalka soomaaliya gacanteeda soo galay 100 milyan marka la fiiriyo ayay yidhaahdeen waxay xaq u leeyihiin maamul goboleedyada min 40% inay qaataan laakiin xasan sheekh maxamuud ayay ku eedeeyeen in uu doonayo 100% oo keliya inuu siiyo maamul goboleedyada warqad ka soo baxday wasaaradaha arrimaha maaliyadda ee maamul goboleedyada ayay si toosa ugu sheegeen in xiriirka ay u jareen dowladda federaalka soomaaliya iyaga oo ku eedeeyey dowladda federaalka soomaaliya burburinta nidaamka federaalka iyo somalilan wixii xitaa lagula heshiiyey inaysan ka soo bixi karin iska dhaafe 5 maamul goboleed ee haatan joogta waxaa marka muuqanaysa in waxa la ysku hayo ay tahay lacag ee aysan ahayn arrin kale oo siyaasadeed cabdicasiis lafta gareen qoorqoor cali guudlaawe dani iyo weliba axmed madoobe waa ay ka siman yihiin in lacagta 40% loo soo geliyo akoonadooda islamarkaana aysan macquul ahayn in xilligan xasan sheekh maxamuud uu lacagtaas wax ka reebto wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka soomaaliya ayay ku eedeeyeen inuuba iska dhagatiray islamarkaana uu aaminsan yahay maamul goboleed in dalka uusan ka jirin xasan sheekh maxamuud isaga oo horey u sheegay inuu yahay aas-aasaha maamul goboleedka ee nidaamka federaalka ayaa arrintan dad badan ay la yaabeen markii ay maqleen in ayadana maamul goboleedyadii leeyihiin xasan sheekh maxamuud ayaana burburinaya wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in madaxda maamul goboleedyada xitaa aysan ku qanacsaneyn inay ka qayb galaan shir uu ku baaqay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ah in maamul goboleedyada oo idil ay isugu yimaadaan magaalada muqdisho tusaale ahaan xoga hoose oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in cabdicasiis lafta gareen uu iska diiday in magaalada muqdisho uu yimaado maadaama muqdisho ay ku sugan yihiin dad isaga si weyn uga soo horjeeda oo mukhtaar roobo cali abumansuur uu ka mid yahay islamarkaana wasiir ah waxaana roobu maadaama xaggaas uu joogo iyo dad kale oo isaga ka soo horjeeda dowladda federaalka soomaaliyana ay garabka ku hayso cabdicasiis lafta gareen uu dalbaday in shirka lagu qabto meel ka baxsan muqdisho sida magaalada garowe taasi oo ay u badan tahay inay dhacdo xasan sheekh maxamuud ayaa dad badan oo soomaaliyeed waxay kula taliyeen in uu isfurfuro islamarkaana siyaasadda uu ku soo koobay damu jadiid iyo daljir uu ka soo baxo islamarkaana qof kasta oo soomaali ah xukuumaddiisa ay ka soo dhex muuqato
مدعوين حسن شيخ محمود ددكو وحي كتل مامين انو يهي شخصي وناكسن لكن ددكا كوها ريريسن ايهين دد اه دوحون اسلامار كانا فكر كا اي كوش ويان او يهي فكر مرابا انصور قل كدقي كرين فكر كا او افساقو قبو اي اه سو مالي هشيس ادو نيدان هشيس لا وحي تلمامين هذا ددكا عريسن اي وزيرا دا حكم كا كاكسو هرجي ذا حلقان إن صومالي هشيس الدنيا ذا نهشيس لا وحلا يراه ذا ميشان أيسان كموخان أو صومالي دقاشان أي أمو قطو إسلامار كان أي أقو باقيان حسن شيخ محمود إن أو وحكا بدلو نظام كا أو كلما عامل أيو قد أهام بدولة قبليتي ذا دالك أهديل الدون أيو صومالي مديسان أو هشيس إن لهلو دنيا ذا نهشيس لا إن لهلو وزير كا وزارة دا أريمها مالية دا إيه حكومة دا دولة قبلت كا كونفور قلبت صوماليا أحمد محمد حسين أي عود دير كويري مرة بسورة قل ماها حسن شيخ محمود سيدا او كدونا يو إن حلقان او مامول قبلت يدو كو وجهو إساقو هنجبادي سنة ماشا أنك سارين دل كان اسكو هين كرو مادام أضي أو تدباتن جيرا أو يهي أو وحبادن أو حوغال أو يهي أغويان أو يهي دل كان قوب جوكو أهال لباتن كي سنة سودون كي سنة وبربر كجيري إنو حياة بادن ماانت أو كقبان كرا آن كوها منيني إن رنتي سدح بلوت جدهد وكوكلا داديو استيدي أو يعني ريسورسي حتى يرى أو لو تلقي سياسة دي نقالها سيدو ضب مكلا مرمان واسكو حرينهن إن وحيابها أو نقاله إن للسياسة دي روح هذا بقول مليون أو لو تلقي إن صومالي استيدي أنا يو قيب قيب سدان إن ليرادو لو مليون على سينا وحي أمه قطاده وح أو منا دتك الوكلا دلايو وح استيدي رف نفتر كودا إن iyo federaalkii la rabo in lagu burburinayo nolo eegta anaga in dawladda federaalka ma ahan kaliya inay muqdisho iyo dadka joogo ee inay iyo wasiirada iyo baarlamaanka xaruntooda meesha ay tahay kaliya inay u talismaane waxa raba gacanteed inay gaarto istiidada dhamaan ay gaarto wixii maanta ay haysan ruuxeeda meena inay serviceki dadka lagu talagalay la dadka serviceki fulinay sidoo kale waxa waaye oo og community iyo baahida meena dadka ay qabaan oo ground level ka shaqeynaya dawlad goboleedadu waaye waxaan rabaa inay si dhow ay ula shaqeeyaan dowlad goboleedada ay lacagta inta ay helayaan in ka badan bay siiyaan dowlad goboleed ayaga la rabay waxaan nolo muuqataa in dowladdi Soomaaliya guud ahaan federaalkii ay rabaan inay soo shaqeeyaan oo ay tusaale ay ku tahay maanta in lacag 100 milyan oo lagu talagalay in ummada Soomaaliya ay qabsadaan la yiraahdo maal Soomaaliland ay ku jirto Soomaaliland hadda 3 milyan hala siyaali in nasiib darro weyn ay tahay oo federaalka lagu duminayo oo aragnaa hata marka dawladda federaalka ayda mas'uulka ah inay ilaaliso inay isku hayso guud ahaan maamul goboleed iyo umada Soomaaliyeed ayda la raba hadaba saddex bilood oo Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay Villa Soomaaliya hadii culayskan uu la kulmay 5 sano muxuu la kulmi karaa ama 4 sano waa su'aal kale oo isweydiin mudan taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad u difaacaya isla markaana tilmaamaya iyagoo adeegsanaya ereyga wasiir dowladeed in waxba aysan ka qaadi karin wasiir dowlad goboleed oo xiriirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya isla markaana lacagaha la siiyo dowlad goboleed kasta dowladdu ay jari doonto haddii ay su'aalaan wasiir dowladeedyada ay yiraahdeen taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale muuqaallo iyo sawirro iyo codadba ka sameynaya wasiirada xukunka ka soo horjeeda ee maamul goboleedyada oo ay tilmaamayaan inay yihiin kuwa tooga ah hadda ogow Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaashiisa waa kuwii shalay farmaajo markii uu joogay lahaa in dowlad goboleed la burburiyo ma ogolin in dowlad goboleed lala heshiiyo ayaan rabnaa haddana iyagii ayaa ku aflagaadeenaya baraha bulshada wasiiradii soo bandhigay fikirkooda ee sheegay inaysan xilligan la shaqayn karin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya haddaba cabsida kale ee la qabo maxay tahay cabsida kale ee la qabo waxay tahay shirka madaxda maamul goboleedyada xitaa haddii uu ka dhaco garowe ama magaalo kale oo Soomaaliyeed in la isku fahmi waayo qodobada qaar maadaama Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka uu wax u bilaabay madaxda maamul goboleedyada aysan ku faraxsanayn cabdicaziis lafta gareen wuxuu u arkaa booska uu joogo in loo soo wado ninka ah Robo oo horey isaga xabsiga ay u dhigeen isaga iyo farmaajo xilli uu kooxda Al-Shabaab ka soo baxsaday أحمد مدوبي أو هالكيسة سنة مروك حوغي لقليي إسلامر كان لدونه يو إن قلالاسي لغا أبورو مقال دا كسمايو أي حارون تجوب بلان أحمد مدوبي أو فانسي هاي أرين تاسنا أو دفاع كحرتين
sidoo kale axmed madobe waxaa laga soo maray bilowgiiba dhinaca dowladda kenya oo iyadu hadda wixii ka dambeeya u muuqata inaysan difaaci doonin سعيد عبد الله دني ايا اسقو لغلا تشان وزيرة دالا كيني ايو رئيس الوزارة جوغبا تاسي او سوين وغا عريسين يحي والرصوب بحيا ايا تلمام ياسي ان سعيد عبد الله دني او كدل بضي حسن شيخ محمود 8 مليون او دولار انو اسو عليو ما دام العق بضان او كو قص اهري انتي اولا لها دور الشد اللغو جري لما سوغا ان حسن شيخ محمود 8 كاس مليون او عليين دونو سعيد دني سي عليس كاللوغي يريو qorqor ayaa isagu faahfaahsan in xukuumadda ay ku jiraan rag badan oo aad u qudareynaya in laga dhigo midkood madaxweynaha cusub ee maamulka galmudug sida daraadeed wuxuu hadda qorsheynayaa muddo sanad ah inuu ku kororsado cali guudlaabe maadaama uu ku eheliya qaraabo yahay xasan sheekh maxamuud go-aan rasmi ah lagama helin sidaa daraaddeedna cali guudlaabe xaaladdu waxa uu u muuqdaa inuu indhaha ka eeganayo meeshii loo batana ay macquul tahay in uu raaco guddaan waanaga intaa tabinteena barnaamijkan gaarka ayaan ku eegaynay xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo hanjabaadaha ka imaanaya dowlad goboleedyada haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay channelkeena nagu soo birayaan ku leeyahay subscribe dhegambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana naga ilaabin mahadsanidiin.